waxaan santaa walaalo sidii magalabnimo ay maanta ayaa waxa weer balaaran lagu qaaday meel dowladka Cadda halka galbeed kaga beegan la yiraahdo kirkiliyar la yiraahdo naashaas ayaa weer looga qaaday ninkii cadawga ahaa nabadiidka ahaa dadka dhibaateynayay masaakiinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ba dhibaatada u geystay marka taas weerar lagu qaaday ciidamadeennana markii horeba deegaanka dhayb ay ka joogeen dhowr jeer ba sidaad ogtihiin ba ay weeraro ku qaadayeen xerooyinka ay ku leeyihiin dowladka Cadda nimanka qabarista Al-Shabaab. Waa garta marka dagaalkii maanta yaa qaaday ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga gutada Shanaar qayb ka mid ah ayaa qaaday. Halkee lagu qaaday marka? Waxaa lagu qaaday xero la yiraahdo xerada bardaweynka la yiraahdo dowladka Cadda adigu 6 kilomitir u jirta. Waa garta marka maxaa khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay? Sida waqtay walaalow ciidanka weerarka qaaday keenay deegaanka ka baxay adigu dhowr labeen ka hor deegaanka degmada Firax ka baxay waxaana khasaaraha wax ciidankeena khasaare soo gaaray ma jirto oo dhaawaceen Al-Shabaabna ma taqaana 2 meyd iyo 3 qof oo dhaawacay ay qaateen 2 meydkana meesha ugu carareen 3 qof oo dhaawacayna way qaateen alxamdulilah wax dhibaateen ma jiraan deegaankana hadda waa degan yahay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kan mataqaana gobolka Iiraan iyo kan galbeedka gobolka Iiraan iyo kan degmada Cadda ama degmada Farlibaax dhammaanna waxaan leenahay inay isdejiyaan ammaanka gacanta ciidamadeena gacanta ku hayo wax dhibaato caawa ka jiran ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo gaadiidka iyo wax dhaqdhaqaaqa oo mataqaanay cadowga hadda kama socdaan Cadda ciidanka ayaa si ballaaran ugu jiro insha allahu tacaala meydadka iyo raadadka xun iyo sumcadda xun iyo sumadda xun ay dhigeenna waa soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda berito hadduu aan laydmo ciidamadana waxaan leeyahay inay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee horey loo gumaystay dhibaatada ku jiray ay u turaan ay si fiican ula mucaamilaan intaasaan mataqaanaa insha allahu tacaala u sheegilaa. Waa garta marka yaani shabaabka inta dhaawacmay iyo inta geeriyootay marka laga soo tago kuwa kale xageedeen walaalow sidaa ogtahayba waxay farisan weyn ku leeyihiin deegaanka Buqosaar ee Cadda u jira 28 kilomitir halkaas ayay mataqaanaa farxadkoodii u gaaray dhaawacoodina geysteen meydadkiina banaanka ay waran yihiin shacabweynaha deegaanka Cadda oo mataqaanaa dibadda gobolka Iiraan ayaa si mataqaanaa kalhar aan lahayn mataqaanaa u daawanaya oo arkay waxyaalihii dhagarta beenta ay dadku u sheegi jireen inay shabaab dhimanayn u sheegi jireen inay shabaab dhiman karaan inay arkeen mataqaanaa taan ilaaba kumaadsan ciidankana mataqaanaa ay fojigan ayay u joogaan wax dhibaato ka jirana mala deegaanka Cadda ciidanka ayaana gacanta ku haya. Waa garta bisha October ee sanadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay qabsadeen deegaankaasi. Maxaa xilligan ku soo beegay in aad weerartaan fariisinka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cadda? Walaalow maasantahay waqti kasta mataqaanaa waqtigii Ilaahay yiraahdo ayaa meel la weeraraa istaraatiijiyadda ciidankana waxay u baahan tahay ciidan haddii meel laga qabsado wuxuu u baahan yahay in la abaabulo wuxuu u baahan yahay in wax walba laga dhammaystiro wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa wuxuu ciidan agab iyo wixii tijiilaad u baahnaan lahaayo dhan uu helo ciidanka waxaa loo dhammaystiray waxyaalaha ay u baahnaayeen waxaana Ilaahay mahadiyaa inay usoo dhammaystirmeen saacadda usoo dhammaystirmeenna waxaa weeyaan markii horena 10 sano ka horena ayagaa xuray haddana ayagaa dib u xuray alxamdulilah ilaah waa ku mahadsan hiran weyn way ogtahay iyo qaab mataqaana hore loogu xulay haddana qaabka lagu xiraynaa iyadana xoogogaal baad ka tihiin marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo inka dadka jecel samaha iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo mataqaanaay in cadowga waddanka laga xureeyo jecelna waa inaad si fiican u gaarsiisaan. Waa gartay ciidamada deegaanka oo weeraray fariisinkan Al-Shabaab marka laga soo tago ma jiraan ciidamo dowladeed oo ku sugan degmada Farlibaax? Way jiraan ciidamo dowladeed oo degmada Farax ku sugan way jiraan. Waxaa jira ciidan militari ah ee gutada Shanaad ka tirsan qaybta 7-aad qayb ay ku noqdeen way ku biireen dagaalka. Waxaa jira ciidan boolis oo heer federaal iyo heer state iskugu jiro oo heer Soomaali iyo dowlad federaalka iskugu jiro ayagana way ku biireen. Wax mataqaanaay waxaa mataqaanaa Mustafa howlgalka qaybka garanayso mataqaanaa saraakiisha hadda howlgalka qaybta ka dhiganka Cadda ku sugan ka mid ah qali gobolbeedka gobolka Iiraan Firaad Cumar Xiis iyo saraakiil kale intood garanaysa ayaa mataqaanaa qaybka iyo saraakiil militari ah. Marka dagaalka mataqaanaay qorshihiisa iyo howshiisa dagaal dhammaystiray waa horey nagu sii socon doonaa insha allahu tacaala. Sidaad ogtahayna waxaan la qaybnahay
Soomaalidii ma taqaanay ama gobolka Hiiraan oo barigiisa hore loo xurey waa anagana hadda koor hore aan u xureynay ayaan ka qaybnahay oo baaqi madaxweynaha ama kan maamulkii ma taqaanay gobolka Hiiraan ay hore ugu dhawaaqeen ayaan qayb ka nahay anaga ina ma taqaanay deegaankeena xureyno inta anaga looga aadan inta kale intee walaalaynay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin intaan garab ka siin karnaan ka siino anagana waxaan hadda u diri jabsanahay maadaama aanay saraakiil Soomaaliyeed anahay in meel kasta ay cadawgu aan ka qaban karno maanta aan ka qabano ujeedadeennana waxa waaye Soomaali xor ah dadkeennoo nabad ku waara intaas anagu ujeedadeenna ay tahay.